gobollada badda warka habeenayn duheena waxa ugu waaweyn jirkoor faafinta xukuumadda Soomaaliya oo isacsilay waxaa Soomaaliya magacaabay wasiirka ka tirsan xukuumadiisa dagaalamayaal ka tirsan shabaab oo isku dhiibay ciidamada nabadgurka ee maamulka Jubaland xukuumadda Soomaaliya oo soo dhaweysay la wareegitaanka ciidanka xoogga dalka ee deegaanka Bariir ee Shabeellaha Hoose qaar ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka jira oo baaq soo saaray dadka maamulka galmudug oo dib ugu laabtay dhuusamareeb iyo muwaadiniin Turkish ah oo lagu eedeenayo bataasnimo oo lagu qabtay dalka Libya. Soo gudbinta warkan waxaa soo galiyay Sagal Wholesalers. Shirkadda Sagal waxaad ka helaysaan Oma B29 oo ka kooban 100 gram, 30 gram iyo 5 kilo. Saabuunta B29 oo isugu jirta maris iyo qabays. Pasta Indomie, shampooyin noocyo kala duwan isugu jira. Cabitaanka isku filan sida Mamio, Bob Drink iyo Marimas. Sagal Wholesalers. Habeen wanaagsan ismaqal wanaagsan dhagaystayaal waa habeenimo ay sii baxaysaa Arbaco Khamiis soo galayso 2/May 2019 intii aad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii warkeena habeen kooda ugu waaweyn Xuseen Axmed Maxamuud ayaa warka habeen soo saaray Maxamed Cumar Maxamuud oo idin waramaya Xuseen Axmed waa Xuseen Maxamed Xuseen Xusna farsamada uu ku jira warkii oo fidsan aynu ku bilaawnay isacsiladii kadib wasiirka waa wasiirkii warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Daahir Maxamuud Geele Ra'iisul Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa magacaabay wasiirka warfaafinta iyo sidoo kale wasiirka ganacsiga Xuseen Axmed Maxamuud ayaa faahfaahinaya wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Daahir Maxamuud Geele ayaa maanta shaac ka qaaday inuu xilkaas iska casiray wasiirka ayaa isacsiradiisa ku sheegay wareysi gaar ah uu siiyay laanta afka Soomaaliga ee idaacadda VOA Daahir Maxamuud Geele ayaa sheegay in sababta uu isku casiray tahay in isaga iyo madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya uu kala aragti duwanaansho soo kala dhex galay isla markaana sidaas darteed oo go'aansaday inuu xilka uu ka dago wasiirka ayaa sheegay in kadib 12 bilood oo xilka hayay ay suurta gelisay in ay aragtidiisa siyaasadeed uu dowladda ku biiriyo sidaas darteedna ay u fududahay in uu xilka isaga dago isla markaana uu ka tanaasulo xilkii wasiirnimo ee uu ka hayay xukuumadda federaalka Soomaaliya Daahir Maxamuud Geele ayaa waxaa la magacaabay 24-kii bishii May sanadkii 2018 waa xilligaas oo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Cali Qeere uu magacaabay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Qeere ayaa kadib markii uu isacsiray wasiirkii wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Daahir Maxamuud Geele waxa uu magacaabay wasiir cusub waxaana wasiirkii xilkiya uu banay wasiir Daahir Geele loo magacaabay wasiirkii wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maare oo xilkaas waa oo xilka uu ka bedelay wasiirka Sheekh Daahir Geele dhinaca kale ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Qeere ayaa mudane injineer Cabdullaahi oo magacaabay injineer Cabdullaahi Cali Xuseen oo magacaabay wasiirka ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda Soomaaliya xilkaas oo uu hayay wasiirkii Cabdi Xayir Maare ee loo magacaabay wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya kadib markii uu isacsiray wasiir Daahir Geele Xuseen Axmed Maxamuud ciidamada maamulka Jubaland ayaa waxa ay la wareegeen oo ay isku soo dhiibay laba dagaalamo oo ka tirsan dhaqaaqa Shabaab. Maamulka gobolka Gedo ayaa ka warbixiyay soo dhiibitaanka labada dagaalamo ee ka tirsan Shabaab, waxaana ay sheegeen in labadan qof ay ka tirsanaayeen ama labadan rag ay ka tirsanaayeen dhaqaaqa Shabaab, gaar ahaan qolada dagaalanta ee jabhada loo yaqaana. Waxaana ay sheegeen oo ay soo dhaweeyeen labadan, waxaana ay tilmaameen inay wateen qoryaha AK-47 ee fudfudud. Gudoomiye ku xigeenka gobolka Gedo ayaa warbaahinta u sharxay isu soo dhiibitaanka xubnaha ka tirsan Shabaab. Ay timid iyo howlgallada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ma aragtay annaga ka maamul gobol ahaan oo dhan aan u istaagnay sidii meelaha ay joogaan loo burburin lahaa. Kadib caqabadahaas oo dhan markii ay yimaadeen, waxaa qasab ku noqotay in kala carar uu ku dhaco, istuun fara badan gudahooda uu galo,
سادرت مركا مسؤولين فربضن أساسياشي أدو أرقسي الشباب هوري أن أشعني سيدي أدن أوب أوكالي أيا كسو بحي كوكالان هوران أشعني إني سو بحدونا إذن كا سيسو ديبي أدو فربضن يهين حلقي أدن أوب سيسو ديبي يوم معلمك سوري سيبا degmada baar dheere oo kale waxa soo gaaray ilaa dad tir gaarayo oo maala askartooda markii la isku daray ilaa 4 qof ah ayaa soo gaaray oo qayb ka mid ah aan la dirnay ee adeebe hadda saacadan aan joogno isku mar waxa soo dhiibay degmada Doolow ee gobolka Gedo waxa iska soo dhiibtay 2 qof oo ragii oo farfarcoona oo aagan ilaa eel cadde iyo dhinayadaas oo dhan howlgalada oo xisaarna waxa kale oo ayadan soo dhiibay degmada Garbahaare ee xarunta gobolka Gedo ee magaalmadaxda ayadana waxa iska soo dhiibay maamulka gobolka Gedo oo sidoo kale waxa uu sheegay in xubno kale oo ka tirsan shabaabku ay doonayaan in isku soo dhiibaan oo ay u diyaar garoobeen qaar ka mid ah xisbiyada ugu waaweyn dalka ayaa soo saaray baaqyo ku aadan dawladda dhexe ee Soomaaliya maanta ay taariikhdu tahay 1 May 2019 waxa magaalada Muqdisho ku kulmay hoggaamiyasha xisbiyada UDP himilo qaran ilaa iswada jir iyo sidoo kale UPD xisbiyadu waxay si qoto dheer diirada u saareen amniga qaranka dhameystirka dastuurka doorashooyinka 2020 iyo sidoo kale waa nidaamka xisbiyada badan iyo sidoo kale ilaalinta xurriyada dastuurka xisbiyadu waxay ku baaqeen koow amniga in dawladda dhexe iyo sidoo kale dawlad goboleedyadu ay isla fahmaan istaraatiijiyadda iyo qorshaha amni qaran ee dalka lagu xasilinayo laguna dhiso ciidan qaran oo awood u yeesha in ay mas'uuliyadda amniga dalka la wareegaan ba in dawladda dhexe ay gacan ka siiso dawlad goboleedyada xoreynta dhulka kooxaha argagixisadu ay gacanta ugu jiro lagana siiyo qoondooyin sanado iyo hubka dawladda dhexe oo loogu deeqo in maqaamka caasimada sida ugu dhaqsiyaha badan go'aan laga gaaro gobolka Banaadir loona dhiso maamul dadkiisu soo doorteen oo la wareega suugada amaanka gobolka da in amniga dalka iskaashi buuxa ay ka yeeshaan dawladda dhexe dawlad goboleedyada shacabka Soomaaliyeed iyo dawladda Soomaaliya oo loo baahan yahay in dadaal badan lagu bixiyo lana soo doorto hoggaamiyaal dhab ah oo u diyaarsan in ay hoggaamiyaan gobolka labo dastuurka ayaa waxyaabaha ay kaga hadleen waxa ka mid ahaa xarafka in uu ugu dhaqsiyaha waa sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo afmeero waxyaabaha ugu badan ee go'aanka siyaasadeed iyo sidoo kale arrimaha kale ee ku aadan dastuurka dalka in ka qaybgalista wadatashiga ama wadatashiyada qaran ee dastuurka kaalin muhiim ah laga siiyo xisbiyada siyaasadeed ee heer qaran taasi oo u horseedi karta xoojin nidaam dimuqraadiyad oo ku dhisan xisbiyada dalka sidoo kale doorashada ayay kaga hadleen warsaxaafadeedka ay soo saareen in doorashada lagu qabto waqtigii loogu talagalay ee loo asteeyay lagana fogaado muddo kororsi ama wax kasta oo sababi kara in uu dib u dhac ku yimaado geeddi-socodka dimuqraadiyadda dalka in doorashooyinka ay ku tartamaan xisbiyo qaran oo dhiiran waa dhiirigelin loolan ku dhisan afgaar xor ah iyo sidoo kale barnaamijyo siyaasadeed in xisbiyadu xafiisyo ka furtaan deegaanka doorashada kasta oo ay xor u yihiin inay cabiraan afkaartooda mar kasta iyo meel kasta si waafaqsan dastuurka iyo shuruudaha dalka u yaala da in la dhameystiro shuruudaha u xiran ama ku xiran qabsoomidda doorashooyinka si loo hubiyo in dalka ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah in sida lagu dhaqsiyaha badan loogu heshiiyo nooc doorasho in laga doono waa in la geli doono 2020-2021 si looga baaqsado mugti ku yimaada hannaanka geeddi-socodka doorashooyinka iyadoo ay muhiim tahay ama muhiimada ay u leedahay dhexdhexaadnimada guddiga madax-bannaan xisbiyada ayay waxay kaga hadleen xisbiyada siyaasadeed in golaha go'aannada waa masiiriga ah ee dalka iyo dadka taabanaya lagu gaarayo ay qayb ka ahaadaan xisbiyada qaran oo kaalin muhiim ah kaga jira xog waa xoogaga siyaasadeed ee dalka in guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaran sida ugu dhaqsiyaha badan ay u galaan qabanqaabada diiwaangelinta rasmiga ah xisbiyada soo buuxiya shuruudaha diiwaangelinta rasmiga ah
in dib loo eego sharciga xisbiyada siyaasadeed ee la waafajiyo sharciga doorashooyinka ee xukuumadda lagu sugayo iyo baarlamaanka in la horkeeno xurriyadda dastuurka hadalka ayay soo saareen iyo sidoo kale kulanka garowe xisbiyadu waxay dhiirigelinayaan qabsoomidda kulanka garowe ee dhexmari doono madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya iyo sidoo kale madaxda dowlad goboleedyada ba xisbiyadu waxay rajaynayaan in kulankan ay kasoo bixi doonaan go'aan wax tar leh iyo geedu socodka dimuqraadiyadda dalka iyo sidoo kale xasilinta dowladnimada soomaaliya dhammaad inta ayay soo saareen xisbiyadii maanta ku kulmay muqdisho iyadoo sidoo kale inta badan ay ka hadlayeen xaaladda siyaasadeed iyo sidoo kale midda amni ee ka jirta soomaaliya ciidamada dowladda soomaaliya ayaa maanta waxa ay la wareegeen gacan ku haynta deegaanka bariire oo ka tirsan gobolka shabeellaha hoose ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya ayaa u hambalyeeyay ciidamada militariga soomaaliya kadib la wareegitaanka deegaanka bariire ee shabeellaha hoose ka tirsan waxaa sidoo kale al-shabaab deegaankaasi ay maamulayeen waqti dheer inkastoo maanta ay gacanta ku dhigeen ciidanka ammaanka ra-iisul wasaare xasan cali khayre ayaa markan waxa uu hambalyeeyay ciidamadii maanta la wareegay deegaanka bariire waxaan hambalyeynayaa ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed meel walba ay joogaan oo difaac ku jira gaar ahaan kuwii saakay xoogga ku maqnuuniyey argagixisada ee la wareegay bariire waxaanu hambalyeynayaa ciidamada booliska soomaaliyeed ee ka shaqeeya amniga magaalada muqdisho muwaadiniin turkisha oo lagu eedeeyey basaasnimo ayaa lagu qabtay waddanka liibiya ciidanka taabacsan khaliifada xaftar ayaa la sheegay in ay gacanta ku dhigeen laba nin oo u dhalata dalka turkiga oo ay ku eedeeyeen in basaasiin ay ahaayeen labada muwaadin ee turkishka ah oo lagu kala magacaabo foken altniko iyo sidoo kale mahamed damir waxaa la sheegay in bishii abriil 12-keedii laga qabtay degmada qasr binu qashiir ee koonfurta magaalada tripoli ee dalka liibiya iyagoo loo gudbiyey xabsiga grenda la yidhaahdo ee magaalada albayda oo 200 kilomitir dhanka bari kaga beegan magaalada banqasi labadaasi nin waxaa la qabtay maalmo kadib markay ciidanka khaliifa xaftar qaadeen weerar ay doonayeen inay ku qabsadaan magaalada tripoli oo ay dowladda liibiya ee ay qaramada midoobe aqoonsan tahay ay ka howlgalaan dhinaca kale dowladda turkiga waxay sheegtay in ay raggaasi ka shaqaynayeen baar ku yaallo tripoli islamarkaana aysan ahayn basaasiin iyo dhinaca ammaanka turkiga ah oo la hadlay telefishinka aljazeera waxay sheegeen in eedeysanaha loo haysto raggaasi ay yihiin kuwo aanu sal lahayn islamarkaana uu khaliifa xaftar noqday sidii masaarta sacuudiga iyo imaaraadka oo kale xiriirka turkiga iyo labadaasi waddan ayaa xumaaday kadib markii ay hay-adaha ammaanka ee turkiga gacanta ku dhigeen laba muwaadin oo carab ah kuwaasi oo lagu eedeeyey inay ku basaasayeen dowladda imaaraadka carabta dhinaca kale ma ahan markii ugu horreysay oo ay khaliifa xaftar gacanta ku dhigto muwaadiniin turkish ah kuna eedeeyaan inay basaasin yihiin sanadkii 2014-kii waxay ay xireen dhammaan shaqaalihii turkishka ee ka shaqaynaya bariga dalka liibiya waxaana ay ku eedeeyeen in dhammaantood ay ahaayeen basaasiin falka ay ciidamada khaliifa xaftar haatan ku xireen labada nin ee u dhalatay waa turkiga waxay ku soo aadaysaa iyadoo madaxweyne rajab tayib erdogan uu qadka taleefonka kula xiriiray ra-iisul wasaaraha dowladda liibiya ee qaramada midoobe aqoonsan tahay ee vais al-zaraj waxaana uu cambaareeyey weerarkii ciidanka khaliifa xaftar ku qaadeen magaalada tripoli ee caasimadda waddanka liibiya